aan waliba moodiye salaan ugu ma luugnaado saddex magac leh haajada leega ma ilaayma maransiyo saddex magac leh haajada leema maransiyo war ninkii ku maqanay dhulbahaanta ama reeraysi si ama hartiyo meesha waxa la leeyahay wax inoo yaala ma jira laban nin baa ka maqan laban nin laban nin cid ka maqan oo kale ma jirto labada nin nin waa nimanka maydka kireystay inay cambaasheeyo xilliga maydkan iyo dhaawacan kirada laga siiyo ninna waa nin dhalashadu ka wax si ka tahay oo maartay sumalxad iyo waxa lagu tuhmayo oo nimanka maanta dhibaatada waddanka taalla iyo halganka socda nin aan dhalashadiisu la taabanayo oo wax ka siihiin waa isleeyahay waa maqan yahay daa tiri axmed deeq cabbaas ee soomaaliland buu barasaabnimo u doontay wixii soomaaliland la odhan jiray inay isagaa kugu xukumay maantana wuxuu ku raaciyey ssc buu kugu daray raxmaan raxiim allahuma salli calaa sayidina maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam maanta ay taariikhdu tahay lixdii bishii lixaad 2023 waxaan caddaynayaa xilkii aan ku magacoonaa bare saaxiib kuwenka gobolka buu hoodle inaan iska casilay oo aan ummadda dhammeeyeen dhulbahante ama ssc aan la dareen ahay cudurdaar waxaa ii ah aan ka cudurdaaranayaa in muddo ah waxaan ku maqnaa itoobiya intaa waxaan u dhexeeyey jigjiga ilaa addis ababa oo aan howlo gaara ugu maqnaa marka maanta un bay noqotay inaan imaado oo aan xilkaa ka tago waxaan u sheegayaa ssc rag badan baa soo socda wixii iga dambeeyeena waa ka imaanayaan annana waa iskaga nimi marka waxaan u sheegayaa xilkaa inaan saag kaga tegey aan cudurdaarkaa aan ku maqnaa itoobiya wakhti badan ay iga qaadatay anigoo rabay xilli hore inaan ka tago aan intii halgan ku socday halgan ka qayb qaato waxaanan farayaa waan u sheegayaa inta ku hadhay ee ssc u dhalatay ama harti u dhalatay inaanay ku mashquulin meesha waxba inooma yaallaan waxba inoogama soo socdaan waxba inoogama ogola wakhti dheer baanu ku dhex jirray wakhti dheer baanu la shaqaynaynay intaa waanu la hadlaynay waxay noqotay maamulka soomaaliland wax reer qura ku kooban oo aan ballaadhnayn oo muddo 30 sano fadhiyad ah haddana wax inooga soo kordhaya iyo wax inooga soo socdaa midna ma jiraan waxaan hadal kaga tegayaa intaan mararka kale loo shushuy wax uga miideeyo aan meesha taagnahay anaan murudna leefaynin aan waliba moodiye salaan ugu ma luugnaado saddex magaca leh xaajada layma maransiiyo saddex magaca leh xaajada layma maransiiyo war ninkii ku maqanaya dhulbahaanta ama reeraysis ama hartiyow meesha waxa la leeyahay wax inoo yaala ma jiraan waa kala dhammaanay waa kala dhammaanay intii halgan ku socdo intii halgan ku socdo ninkii ka soo gala waa la cafiyaya laakiin marka halgan ku dhammaado ninka ku harsan ee ku dhex jira ee la mabda'a waxa weeyaan cid waddo uma hayso soomaaliland ninna mabda'a buu u galay ninna midnimo dhulbahantii ku sugayay aniga iyo ragga ka soo baxay ee igu horreeyey waxaanu ugu jiray midnimo dhulbahante midnimo dhulbahantana way timid dadkeegaan dhinaca ka raacayna maxaan isu casilayay haddaan halganka qaybteeda qaadanayn waxaaban isu arkaa nin habsaamay nin habsaamay oo wakhti badan waa aniga kula itoobiya in badan wakhti badan iga lubisay ee waxaan rabay halganka inaan dhinacayga maskaxda iyo muruqa iyo maalkaba aan qabsado saasqaybteedaan qaadanaya waxaan jecelaa inaan halgan ka caddeeya axmed deeq intii halgan ku socday wuxuu ku maqnaa dalka dabadiisa maadaama uu maanta yimi dacaayaad ah bara saabuuba doontayna intii uu xaaladda caafimaad ku maqnaa ay baxeen waxay ka maarmi weyday inuu shir saxaafadeedkan qabto iskuna caddeeyo su-aasha cali dhagtar ee ah halganka ma ka qayb qaadanaysa waxaan u malaynayaa maanta nin guuleed garaad ah inaan su-aasha ma ka qayb qaadanaysaa la weydiinaynin axmed deeq cabbaase 7 la dhashay baa halganka iyo jiidda ku jira qoryihiisii iyo tignikadiisii baa jiidda jooga isaguna xaalad caafimaad buu ku maqnaayo wax kale inagagama maqnayn marka waxaan leeyahay ma maqnayna waa joogay haddana haddii sawirkiisa loo baahan yahay isna waa tegayaa insha allahu tacaala marka aynu tan dhammayno intaa waxaan ku darayaa dadka kooban ee farakutiriska ah
تبابل شاه كم مكان يعني وذكتي هنا مرق قفك مدمن إيش تكن هذا إنه حمانت يو برنامج ككوس أرسدو بهي نين نجا مكاني مشري نين سودي أرجروبي يعني نجا مكان ورث إنسان لو فهمه بافي عن وأتاس واحد موجنا سوا واحد ركتان قدومي قدومي برلمان ك تلي حجين كي عيدا ماذا برساب كي وهاد كهرنوي مي برساب كي حجين كي ورث نما عيد إنجا ما مكنا والله صوص هذا لكن على أن هاي إنت نجا مكنا تبابل شيء إنه نقول راجي ماشى إنت عن الله يدوم كحرم با نمان كانوا وابا وا وعردان دان هدير إسكجا كارا إن شاء الله تعالى مرقات كنا هاي هل كان إسكوا هذا لو كتشيدي أو آه إنه معامل كا مركه ورا كم عدد كلا شقين شري لكن إمك أو كب حي مدبب هذا إن هذا إنت هل كان كسعودي وبرول كا كم غناي وعرض سبيل كا شري يا هذا كهر وهل كان كقريب قالن لها تحسبان هذا هاي خير بو هلا أما رجعي هذا حفلة تشوجا أنا كسر دوين إننا تسانو قام بليين إننا تسانو حويان مرخات كان هاي إنه ده أفكي سيسوق كرتاي كنا شقين دانا كنا هالجمي دانا وهالجن كأس السنة كقريب قادم دانا والوقف كونه كبح ولا سواء ما كبح هاي كل يوم ما وإن فعل كنا لقى أركو مرخ سيد وناش شقي وحو كقريب قادم دانا هالجن ك وحن كلو شقي نبلش هذا إس سي ما أنت ماشى أي مرة يسوا ما همل عادي هو معركتي نيمان كاس لوران كرو تقف فما انت اللي تشري عمل شقية حال ما لين يعني وقتك كده عاي تطبع وحيليه ووقتك وانت صرنا كده عين كارايا مركا أنا حال ما لين يا مل اللي بعتقد انت على كده عادي وانت سقف كبرك عادي انت اس او حوايا غوري كدومين انت اس او نفوت كو غوداي انت اس او قف كو دعوامن انت اس او ماتي عرور لو لايي kama dhicin kama dhicin dagaalkii yahuuda iyo ka dhaxeeyay iyo jarmalka xilliga waxa weeyaan madaxweynaha xilliga jarmalka la yahuuda aad u laayay sidii la isku laayay oo kale ama dagaaladii waaweyn ee adduunka ka dhacay ee gaaladii islaamka oo kale sideedii oo kale dagaal maraya weey xaaladiisu aan waxba la isku laarin bana saab ku xigeenkii gobolka cayn axmed deeq abbaase soo dhaweyn kadib waxaan rabaa inaan halka fariin u diro nin la yahay inuu gura yaro war uu san hubin sheegay oo reer qorluguda ninka waxaan rabaa inaan ilaahay isaga iyo beesha qorlugu degan axmed deeq abbaase wakaas cadeeyay inuu gura yaro la hadda tiri axmed deeq abbaase Soomaaliland buu bara saabnimo u doontay soo muxii Soomaaliland loo oran jiray isaga kugu xukumay maantana wuxuu ku raaciyay SSC buu kugu daray buu qorrugud waa buu hoolane waa SSC meesha uu Axmed Deeq Cabaase ku mariyay unbaad adiguna tahay meel kale ma tihi shalay hadduu kugu xukumay Soomaaliland maantana SSC buu kugu xukumaa hadii aad jilbaha qabsan lahayd oo hadalkii aad tiri aad ka toobad keen lahayd iyo hadii dhulma guuree dadka guuree aad qorlugu iskaga guuri lahaydba labadaa tii ku dar golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuu maalmo badan u baaqday kulamadiisba u furmi waayeen kooram la'aan kadib markii ay soo dhameystimi waayeen xildhibaanada tiradooda ee xeer hoosaadka uu fasaxayo inuu ku bilowdo kulanku shacabka Soomaalida ayaa si $30 million ku bixiya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kuwaas oo mushaarka ku qaata inay dejiyaan shuruucda dalka ilaaliyaan oo ay dheelitiraan lamaha kale ee dowladda inay matalaan baahiyaha shacabka si guud iyo si gaar ah sida ka muuqata dhaqanka xildhibaanada mas'uuliyad badan iskama saaraan inay kulamada xaadiraan oo ay shaqo tagaan asbuuci waa 3 maalin oo shaqo ah in badan oo kamid ah xildhibaanada labada aqal baarlamaanka Soomaaliya waxaad ku arkaysaa Kenya, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta halkaas oo ay iska joogaan badankood fasax ma qaataan wax cabsi ahna kama qabaan ganaax mushaar iyo inay xilgudasho la'aantood u dhaafin karto kursiga xildhibaanimada xitaa kama walaacsana in dhaqankan uu yahay qiyaano lagu sameynayo shaqadii qaranka iyo mid shaki gelinaysa xalaalnimada xoolaha ee shacabka Soomaaliyeed bil walba ka qaataan iyagoon u qaban
وحشقا وحا كلو جرا قار بادن او ايغو مقدشي جوغا انتغين فرديادا غولها مركي لغارو حيليغا دورشادا سوماليا دب بادن ايا لغا مرا رادينتا كرسيغا حيليبانكا داد ايهلا ايا كو كلادنتا لعاق بادن ايا لغو بحيا دكنا سياسة ديدنا والو غلا لكن وحا ادو ير انتو كرسيغا استارو دلكا اي دادكي سو دورتي حدانا وحي بادن نغدين كوبا ان لغو شقين او مشار لغو سكتو شاي غلاها الشعب كاي بارلمانكا سوماليا وحا وقادي دقن اوغوبا كاسو اه ان ليريو حلبانا دا كمقان بارلمانكا اي فسح لان تو كمقان تاس او شعب كا توسيسي دقن كا حلبانا بادن او كسوغن مسوق شقو اي قيانو امادهد